السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودة وادة وضيال ميل كسدكي سوغان كهين يحل كستاء ويدين تهي مقال كوبا وطوصة وانش على سيني وداغنو هورت ميشن شوغان إذا كوية رقبه وميشا وميل بيشوبة أول بيصي، أول هجاتي، وتعبدن للجليي، وبورتين الله وحده الشبك، صارت الله وحده لو أنا دخان تطبخ صوت عرم، عوان كان ماشى خصو قري، أيه وحوي هيدناين تا ديجانك، وحوض بس عضا مقال كان مقال هرانو دوبي، وهنتي وعيقلن يبرالوشين een hambarsan een deegaanka waxa uu kamid yahay een xiyaabaha ugu muhiimsan ee ummada haysato information aan joogo waa taa qalabada balkiriya waa la dhisay een meelaha ay dadku marayaan qofku yiri yimaado uu ku nasto taabada hanyar baa loo sameeyay qofka fariisan kara inta qofku fariisto deen waqti isaga qaato isaga nasto maskaxda dejiyo dee oo dad daawado ma garanaysaa dheerta iyo biyaha iyo ma garanaysaa biyahani way dhex marayaan magaalada meel walba waxa loo sameeyey meel ay ka baxaan bridgekan yar baa loo sameeyey biyuhu hoos mara kaas marayaan meel halkaasoo ballaaran oo shisha jiro ee jirta oo biyuhu marka damanay inta lagu ururiyo haddana ay ka sii soconayaan marka magaalada way dhex soconayaan marka biyuhu waa yacni meel walbana saas waa la dhisay waxaa lagu sameeyey shabagaasaan dadkuna ugu dhicin oo magaranaysaa ilde qofku aanu ugu dhex dhicin meesha amaan dhibaata uga soo gaarin muhiimaddu waxay tahay waa meel yaroo ka mid a oslo waxaa ku yaalla intaas oo meelood oo kale deegaanka innaga awoodeenna ha iska yaraato oo magaranaysa awood badan bayaynaa yeelan hase yeeshee waxa ugu muhiimsana waxa weeyaan deegaanku waa nolosheenna haddii aan deegaanka la ilaalin haddaan deegaanka aan la danayn haddaan deegaanka aan laga mid dhigin waxyaabaha aynu ku xisaabtamayno waxa weeyaan nolosheenna way adkaanaysa kama hadlayo uun hadda waxaa laga yaaba wadankiinka abaaraha ka jira ilaahay abaaraha inaga soo furto nolosha dadka way ku adag tahay sicir barar baa jira noloshii qaali bay noqotay xaaladii aada bay u adkaatay waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan duruufuhu way jirayaan markasta duruufahana waxaa qayb ka ah nidaamka maamul iyo hab nololeed iyo sida aynu u rabno innagu inaynu dhibaatooyinka uga baxno haddaynu u diyaarsan nahay inaynu dhibka ka baxno waa laga bixi karaa waxay ku xidhan tahay innagu sidaynu xu rabno iyo sidaynu xu doonayno iyo sidaynu rabno mogtay dhibtaas in looga gaashaanto ama looga baxo laakiin innaga waxaa muuqata subxaanaka yaa cadi de inaynaan u diyaarsanayn moogta kursi baa laysku haystaa moogta iyadoo dadkiiyo dalkaba dadkiiba moogta dee baab ku sugan yihiin marka waxaa jira waxa loo yaqaana innaga waa dan ugaarsi in danta ay dadkii wax walba muhiim yacni dee innaga siyaasiyiinteeni inta badan waxay noqdeen dad dan ku dagaalama waana jira runtii dad aad iyo aada u badan oo niyad wanaagsan haya rabitaankoodu aada u sarreeyo han haya jecel inay dadka iyo dalka wax u qabtaan hase yeeshee wax ka badan in kale oo iyagu raba in ay ku gaaraan dana gaara marka deegaanka way jiraan waddanka dad deegaan jirayaal baa jira dad deegaanka aada iyo aada ugu ololeeya oo tacab badan geliya
oo mar walba ka hadla dadka ku wacyi geliya een waxa si qarqiyay oo dadkaas ka badan oo culays badan ku haya deegaan qarribayaash dadka deegaanka xumaynaya een deegaankana waxa ilaalin karaya waa nidaam dawladeed oo dadka runta u sheega inaga aafooyinkana haysta waxa kamida een dhulku wuxuu kamid yahay hantiyaha ummadda ka hantida ummadda ka dhaxaysa dhulka ilaahay baa leh kasbkuna dadka ku nool marka dhulka dadka waxa weeye uga mas'uula nidaamka ugu weyn ee dadka dhulka ka mas'uula waa dawlad weyn ee dawladdu waa inay noqoto dawlad ugu kalsoon inaga mararka qaar dawladdii baa lagu kalsoonaynba wax walba moogta imika kalsoonida subxaanaka ayaa cadiin ayaa socotay marka hadday kalsoonidu dhimatana dee waa khatarteeda magaa dee jiritaanku imika wadamadan dee sheegta waxbaan horumarna ama maganasa dee inan ku faanaa inan nidaamka loo yaqaano xisaabtanka nidaamka waxba aan la qarin accountability transparency waxyaabaha noocaas ay carabka ku ballaadhiyaan waxyaabaha hirgeliya waxaa ka mid a waa kalsoonida inay dadku ku kalsoonaadaan nidaamka dowladnimada ay doorteen haddii kalsoonimaan weydo waxa weeyaan horumar ma imanayo waxa weeyaan bulshadu iskuma xidhnaanayso waxa weeyaan wada lahaanshuhu tiiriqiiru gelayaa waxyaabahaasoo dhan markaa maxay noqonaysaa waxay noqonayaan in marka hore la dhiso kaabadihii uu ku taagnaanaysay nidaamka dowladnimada dadku ay niyadda u sii daynayeen marka iminka inagu qofku dawladda waxa niyaddiisa kusoo dhacaysa wax la dhacayo wax la kala goosanayo wax marka layrahda hantidii danta guud bay dowladda hoose goynaysaa qofka waxa usoo runaysa muhiimka haddii lagaa jaro arrimaha hadhow talo la qaybsanayo dad la kala yaacaano sidan la sameeyaayo marka waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan in wacyigelintii la sameeyo in magaranaysaa in waxbarashadii ama wacyigii dadkee aaminaadda in kor loo qaado dadka meesha tegayaana inay noqdaan dad soo celiya aaminaadda shacabka iyona dadku nidaamkii ku kalsoonaan karayaan inay dadku nidaamkii wax ku darsan karayaan inay dadku maamulkii jira ay qayb ka noqon karayaan marka taas waxay keenaysaa in hadhow toolona horumarku waddadii la doonayay uu maro hatan meesha hadii sheegan lahaa hadhow toolo biyuhu way fadhiisanayaan meesha saa u ballaaran halkaasi biyuhu ka baxaan halkana way marayaan sidaas usii soconayaan dee magaalada dhan bay dhex marayaano marka waxaa waa dee meel loo sameeyey oo la dhisay halkan waa la dhisay idan saasa loo sameeyey oka marka markaan kusoo noqdo qodobkii marka nidaamka dowladnimadu waxaweyaan wuxuu u baahan yahay in la dhiso oo ma garanaysaaye dadkii ay dee nidaamkii aaminaan oo ay timaado is-aaminaadii iyo wada xisaabtankii iminka magaalada hargeysa maayar cabdikariin axmed mooge ilaahay insha allahu tacaala dee isagayo inta la shaqaynaysaba dee hawsha ay xilka ah hawsha ah ummadda u hayaana ku asturo dee ilaa xad wuxuu isku dayay inuu kalsoonidii dadka soo celiyey kalsoonidii ay dadku ku qabi lahaayeen nidaam dowladnimo ee ku dhisnayd dadku inay filasho yeeshaan dadku wixii ay ku doorteen inuu ilaa xad ku taagnaado aanu ka leexan si dadku ma garanaysa aanay iyaguna aynan hadhow toole aanay kalsoonidu u dhiman marka kalsoonidu maxay ku xidhan tahay wixii qofka lagu soo doortay inuu ku taagnaado inuu kow laba saddex afar wixii uu ka fulin karaya uu fuliyo inuu dadka xog la wadaago inaanay waxba u qarsoonaan inaan dadka xan looga sheekan halkan uu guri ka jeexdayo halkana waxaan ka dhaceynayo halkana wax la boobayo halkana wax laga dhacayo marka ayaa waxa imanaysaa marka in deegaankiina marka waxay yacni markuu nidaamkii soo dhisma wixii oo dhan isku soo wada xidhnaa soo dhisman ayaa hadhow waxa imanaysaa marka nidaamkii in deegaankiina uu daryeel helo dadkii daryeel helaan dunyada daryeel helaan
مركا حقول مهم سنة وحويه تيجانكو ونورشين تيجانكو وشريتانكين تيجانكو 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 وبتبعدين هدي وماشة كبحنا ودبرقين مركا هدو تيجانكو حماضو نورشون ويحمانس مركا واو حسق واضح رام deegaanka maxaa meesha ka saaro xumeeyaa waxa kamida in deegaanka loo nixi waayo in dhirta la gooyo in ma garanaysaa in yaani nooc kasta oo xaalufa in lagu sameeyo in la daryeeli waayo deegaanka markuu magaalo yaalo markuu deegaanka miil lagama hadlayo deegaan magaalo waxa weeyaan daryeel soo kama soo haro in dhirta la ilaaliyo waayo cagta ku badan waxa ku badan dee meeshu waa meel lagu nooliyo wax kasta ka socda marka miyiga laftiisa waa in isagana qorshe weyn uu jiro moogta inaan dee dhirtii la gubin in dadka la wacyigeliyo in dadka hadhow toola nolol loo abuuro in aanay dhirta goyn ama aanay magaranaysaa yacni dee in dadku dakhli kale ama si kale ay noloshooda u kaabaan iyagana in laga caawiyo marka bal qorshaha aynu ku darsanno in deegaanka badbaadadiisa aynu qayb ka noqono oo aada looga fikro aad baan idiin salaamayaa waa cabdishukuur maxamed muuse halkaad la socotaana waa hoga tuse tuub muuqaalka faallo iyo inaad dadka la sii wadaagtaan insha allahu tacaala waa idka codsanayaa marka aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.